الرحمن الرحيم كل انتوا وعنا ونكسان داوضيال وحاد كسو لواتان واركها بينمو ايشبالة تيفي خوضا بدات كودا واندون تان وحاك كميدا بقلال قفو يسوكو سوا بحاي بنام بحلو قسو هرجي دو ديلال قناعستلو وقستي مغالا دا لو سمريب تاليها ادمسو شاقي سدح دبيل ايسي جوغيان سوماليا ان ايكا قيب قيل دونان دقال ككتنك اهل شباب هرمود سلام فونديشن او بلنقادي ان سند كلي اولاباد أي بحين دون تو قرش كشدال كإسبتال كهوية دي دلان كإبنادر لبرير أو اسكو قبس دي اسكريجي داو عاها يشبه الليه وكالبو قطي قريهو دا إيوه معويس لي دا كدقال ما يساعد عيد كاو لقرسي راشين حوله إيا أقب كالي أو كالدوان قضبا دا سي قضبا كلا إيا داو ديال كداون دون تاني وركه بنمو وديار قروبا قضبا دا سي وفافحسن ogeysiis dhammaan ummada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda Muqdisho ee nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in isbitaalka takhasusiga ah ee Wellcare oo aad uga barateen adeeg caafimaad oo tayo sare leh inuu iman doono dhaqtar Cabdirisaaq Macalin Xuseen oo ah khabiir ku takhasusay qaliimada iyo daaweynta lafaha dilbaha kala goysyada iyo seedaha dhaqtarka waxa wax ku soo bartay waddanka Talyaaniga waxaana uu muddo ku dhawaa 23 sano uu ka soo shaqeeyay waddamada Talyaaniga Ingiriis iyo haatan uu ka shaqeeyo waddanka Imaaraadka qaasatan magaalada Abu Dubai dhaqtarka wuxuu idin sameyn doonaa qalliimada dibadda loo aadi jiray qarash badanna lagu sameyn jiray dhaqtarka waxaa la iman doono tiimkiisa oo ku xal dheer lafaha qalliimada uu dhaqtarka sameyn doono waxaa ka mid ah dilbaha knee replacement oo ah qalliinka ugu badan uu sameyn doono dhaqtarka kala goysyada seedaha qalliimadan waxay bilaaban doonaan 25ka bisha 11aad 2023 ilaa waxay socon doonaan 5ta bisha 12aad ee sanad 2023 hadda isdiiwaan geli oo yaan laga buuxin fursadan muhiimka ah isbitaalku waxa uu ku yaalaa kilometer 5 wadada aada digfeer ka soo horjeedka masaajidka saxaaba ee degmada hodan waxay faafayna kala xiriir ee bilaa xalshan eber 389 eber 5 amaba bilaa xalshan eber 6 487 caafimaadku waa dabrahaadka nolosha howladeenada caafimaad ee ka howlgala isbitaalka Kalkaal waxay hadii jeer diyaar ku leeyihiin soo dhawayn diirran iyo dareel caafimaad oo tayo sare leh isbitaalku wuxuu hoos u dhigay baahida caafimaad ee ka taagnayd gudaha dalkeenna iyadoo sanadihii la soo dhaafay isbitaalka Kalkaal uu boqolaal qof u sameeyey qalliimada casriga ah ee bedelista jilbaha iyo simaha taasoo keentay in duqoy badan ay sanado badan kadib dib u helaan socodkooda isbitaalku wuxuu leeyahay qaybaha bukaan socodka nuucdooda kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta daaweynta neerfaha qaybta maqaarka qaybta la tacaalista xanuunada caruurta iyo sidoo kale qaybta haweenka isbitaalku wuxuu caan ku yahay daaweynta dhalmalaanta ragga iyo dumarka iyadoo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khibrad sare u leh isbitaalka Kalkaal wuxuu leeyahay qaybta NICU taasoo lagu daryeelo dhallaanka loona qaabeeyey si heer caalami ah loola cadayntu waa qayb ka mid a quruxda sidaa darteed isbitaalku wuxuu caan ku yahay daaweynta iyo qurxinta ilkaha halkan way diyaar kuugu yihiin dhakhaatiir khibrad sare u leh isbitaalku wuxuu kor u qaaday tayada shabaarka isagoo soo kordhiyay mashiinno casri ah taasoo u sahlaysa bukaanada inay ka maarmaan baaritaanada dibadda loo aadi jiray iyadoo sidoo kale isbitaalku uu keenay dalka daaweyn tayadoodu sarreyso Kalkaal hospital wuxuu ku yaalaa wadada Banaadir ama kala xiriir nambarka gaaban ee 4-4 ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1-1 afar gees habeen wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan anigoo ah Nafsi Xuseen Cabdi ayaa idiin soo jeedinayaa aan ku bilaabay boqolaal qof ayaa isugu soo baxay banaanbax looga soo horjeedo dilal ganacsato loo u geystay magaalada Dhuusamareeb xalay ayaa laba ganacsade waxaa lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug wariyaheena Cabdi Fataax Yuusuf Beereed ayaa inoo soo diray warbixinta warkan لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون بايو نينا غلب غلب سيمري جرتي waxaan kala soo hadlayaa garoonka kubada cagta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug halkan oo ay isugu soo baxeen boqolaal shacab ah kuwaasi oo ka dhidhinayay fal xalay lagu dilay laba qof oo ganacsada ka ahaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug isla markaasna caan ka ahaa Allah uu naxariistay kooxaha hubaysan ayaa xalay fiidkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa ay ku dileen goobahooda ganacsi laba marxuun oo lagu kala magacaabay jiray Saciid
تهليل محمد يسيدو كلا حسن ديرشة أو عن كها مجال دار وسمرب شعب كلا دوان أو سويشرة مسؤولين كتر سن دولة دقل مدوك يبغلال أرضية هيا سكوك صوب هاي قران كان عن كلا هلايو وحاينا موجينا يندرين كودو كو أدن سيدا أيو حميهين وحاكرنا عي عاصمة دقل مدوك دو سمرب وحاو غورين هل كان كهلاي وحقرت كا مجال دان وسمرب أو تلمامي إن وحا هل كان كدا عيهين وحا هاد لوغا يحيحو إسلام مركاسنا أي كرات جوغان كوي كدن بيي أو أي سواق بانيان وحان كتيران يوها إنا وكحونا هاي وحان تعسية كبحينا إنا ضدك إسلام كا غيري دي فاش رحمات غيري دي فاش رحمات كدا عضي عاصمة دقل مدوك ولددي علماء الدين كهاي وأن كنا غينا تغوض إلهي إني سنكسولين وأن أقرس كقرآن كأي عبادة أن ككعين وحق النبضين تدتك أو في عانا هايان ومرتقل انت يدتك مساكين تا أكالمين أي وبرمجيدة علماء هاي إن بدا النبض أددال أي قبتاس لود لي ayaan ka xunnahay hadaan nahay baahda caasimada galmudug degan waan ugu tacsiinaynaa dadkii ka soo jeedaan iyo dadka islaamka oo dhigahooda ay ku dhacday waan kala ka xunnahay dhibaatooyinka xanaabuur ka jirta midda xal ka dhacday matamaan midda ka dhacday bukur shalay subax midda laascaadow ka sii horeysay dhamaan daafaha islaamka oo dhan dibka ka dhacaya ee Soomaaliya ku qaasa siiba gobolada dhexe waxaan leenahay ilaahiina ka baqa dhibaatada aad haydeen iska daaya dadka laayayna soo qabta waa lagu aflaxa waa lagu liibaana ayaguna sharaf iyo cisi ku gaarayaan dadkii ku guuleystay arkaas inay fuliyaan waxaan u soo jeedinaa bahda caasimada jagta ee cayr anoo afka dhaqanka cayr ku hadlaya inaysan ugu matirin dibka halkaas ka dhacay mooryaanta geysatay waxaan ka rabnaa in tiirka lagu soo taago si qaasa waxa looga rabaa cayr waxa looga rabaa jilibka ay ka dhasheen waxaa laga rabaa adeer iyo walaal iyo nabadoonka qaaska waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka arrinkaasi degdeg ah inay ugu fariistaan dadkaasu adinkana waxaanu ku tarimaayaan ayaguna wax isku tarimaayaan horana waa u sii wadaayaan dibka waxaad ogaataan xalay nimanka la dilay kaligood lama dilina galmudug la dilay caasimadeena waa la dilay caasimadii iyo galmudug labadiiba xalay la dilay waxaan u badanahay sidanadana inaan hal yeelo aan ficil lahayn aan naqaan 24 saac internet aan saaka hadaan dhaqaaqno aanan reer hebel iyo reer magaciisi aanan isu kala reebin wadadii nimankii mareen hadaan ku lugayno kuwa nagu dambeeya waa soo qabalahaye inta naga dhimata oo raadkaas ku dhimantaana jannay geli lahaye fadhiga aan ka kacno odayaasha iyo dowladda hadda waxaan u malaynaa waxaa la yiri nimankii waa la sii kala wax waxeeyo jufada meeshaan degtay ahaaye waxaan u malaynaa ninka wax bi'iya iyo ninka la dulmiyo iyo ninka wax dulmiya ciidan badan maanta waa la ogyahay waxaan rabnaa in arintaas loo istaago aan qolo gooniya lagu hadlayn sidoo kale mas-uuliyiinta halkan ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha galmudug iyo weliba mas-uuliyiin kale oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro waxa ay tilmaameen dhammaantood in ay laamaha ammaanka kala shaqaynayaan sidii loo soo qaban lahaa dadkii ka dambeeyey falkan waxushnimada maanta hal qof oo magaaladan ku dhaqan ama magacaba sheegto oo shahar u dhaqan yahay ma jirto waxaan ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan in marnaba aan loo dul qaadan doonin oo dembiilaha la soo qaban doono waxaan kale oon runtii idiin ballan qaadaynaa dhaqan culummo siyaasi waxgarad cid kasta inaan inta isku nimaadno waxa maanta dhacay sidii mustaqbalka looga baaqsan lahay xeerar dowladeed iyo kuwo qabiil intaba in lasoo saari doono haddii ilaahay yiraahdo oo looga baaqsanayo waxan bali dulmiga ah waxaan rabaa in aan caddayno in waxyaabahan oo kale ay yihiin waxyaabo lasoo maleegay waana iska caddahay from gumburo oo xuduudda etoobiya ah oo gudaha etoobiya ah mataban meesha la yiraahdo laasahaadow xananbuuro iyo caasimadiyoon joogno saddexda shantaas dhacdo oo dad lagu dilay dhammaantood waxay hoos yimaadeen amay ka tirsan yihiin qabiilka caayirka la yidhaahdo oo caasimadda u badan waa wax la abaabulay waa wax laga shaqeeyey waa wax aan dhihi karno
إن عدوك الشباب كوكلا أنتاليان أود لغولة دقالما يعدوك أيضاً وكتع سيرينا حالا نسيده كلا دتك مسؤولين تا أو بعد أن عيروا هذا ماشان كهذا شيء أو مسؤولين تيجوا رئيسي أروى عن كم ده وحن بلن قادنا دباتي دوسرة بعد كسر عدينا رجع جيستي أنا سوق بن حار ما سيده كلا كوي حن بورد مشت يداو عك جيستي مسؤولين تكلا إيه وضياش يدقن كي علم الدين كي خيار تكلا رائع هذا أنا أيقون سوق بتانا شرع إسلام كوركينا هذانا شرعي كوا دقن من أو شرعي أنا سركيني وحن وقف سوما يملهن ومسؤول وضرات قف كستي سارنت هاي كون دقي سنة يكون له شو جبه ما أنت قف ولا بابا مسؤول دقيب تسكقات لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحن هرت مرك أقوى رئيس وتأسي ذينا دولة قبلت كقل مدقون أنا كتر سنة هاي يدمان dadka shacabka oo bil magaydada oo ku nool culumada iyo waayeelka iyo haweenka iyo caruurta leh iyo dadka naafada ah oo aan awoodin waxa dhacay xaalay iyo wixii ka sii horeeyay oo dhacay waxa ayaan dara ah anagoo joogna caasimada inaan fahmi weyno maxay ku maxay tahay qiimaha caasimadu leedahay war caasimad inta iyadoo ku magacaabana dastuurka ku taalan aniga iyo xildhibaano ila socdaan intaan ka soo rarnay ku meel gaarkeen halkaan keenay waana lagu xiri xitaa maxaan ugu mutaysanay waxaan rabnay in horumar la gaare inaan anaga isku dilna ma rabin ganacsadaha xalay la dilay cadaadaan alaab uga gadan jiray intaan uga gadanay muxuu inta u yimi inuu leeyahay lama kala laha aan muujinno inaan caasimada la kala lahayn aan cabsanno oo ilaahay ka baqno ugu dambeyn maayarka magaalada dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa tilmaamay in ay soo qabanayaan amaba ay laamaha amaanka u taagan yihiin kuwii falkan ka dambeeyay isla markaasna sharciga la horkeeni doono waxaan rabnaa halkan inaan ka cadeyno dowladda galmudug waxay diyaar u tahay nimanka in la soo qabto sharciyada islaamkana la horkeeno wixii ay galeen laga oofiyo waxaa laga rabaa reer galmudug oo dhan iyo dadka aan sheegay oo beesha cayr waxba kala warwareegmayno galmudug caasimadiisa magaalooyin badan oo astaahila inay caasimad noqoto ayaa jira inay caasimad dhuusamareeb noqoto waxaa lagu bixiyay juhdi badan xoolo badan waqti badan codsi badan oo qabiil kasta oo reer galmuduga laga codsaday ugu dambeystii dadkii reer galmudug wax naga aqbaleen meeshaan ayuu dadkii ka dhaxaysay runtii awalna magaalo madax u ahayd gobolka galgaduud haddana caasimada galmudug inay noqoto caasimadu waa loo kala badan yahay qabiilka cayr ayaa u badan dadkii walaalaha ahaa oo reer galmudug oo aan u yeernay oo halkan maal gashanayay oo naftooda iyo maaragtay hantidoodii meeshaan keenay caasimadna meeshaan ku ahaa mayo mana yeelayno mana la isku dulqaadanayo guud ahaan magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaa xiran goobaha ganacsiga waxaana badi dadku ay yihiin kuwa shucuurtooda muujinaya cabdifatax yuusuf beered warbaahinta shabeelle garoonka ciyaaradaha dhuusamareeb taliyaha admis ayaa sheegay saddexda bil ay sii joogayaan soomaaliya inay ka qaybgalayaan dagaalka ka dhanka al-shabaab cabdiwahaab maxamed cirguje ayaa warbixinta warkan inoo haya taliyaha ciidamada admis oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada muqdisho ayaa waxa uu markii ugu horreysay faahfaahiyey sababta dowladda federaalka ee soomaaliya u codsatay islamarkaasina u dalbatay in ciidanka admis dib loo dhigo muddada ay soomaaliya kaga baxayeen Soomaaliya waxaa hore looga saaray 2000 askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS kuwaas oo dowladkoodu lagu kala celiyo waxaana balantu ahayd in hadda 3000 oo ciidan oo kale dib loo saaro balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay codsatay in 9 maamood ciidankaas dib loo dhigo tarii waxa uu faahfaahiyay in muddada ay joogaan ay Soomaaliya kala hawlgeli doonaan sidii dagaalka shabaab loo soo gabagabeyn lahaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya isla markaasna ay la shaqeynayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dowladda federaalka ba we had the drawdown because a drawdown is just an aspect of the entire transition waxaan ku jirnaa xilli kala guur ah oo ciidanka ATMIS ay mas'uuliyadda amniga Soomaaliya ugu wareejinayaan SNA sidaad la socotaan waxaan bilowday dhimista ciidankeena bishii Juun oo si guul leh 2000 oo askari dalka looga qaaday waxaana 7 saldhig ku wareejinay dowladda federaalka ee Soomaaliya we handed over to the federal government of Somalia that was done in June 2023
in September 2023 bishii September 2023 waxaan gudagalnay wajiga labaad oo lagu wadeey in 3000 askari la qaado balse dawladda federaalka Soomaaliya ayaa codsi la timid kaasoo ah in muddo 9 maalmood ah dib loo dhigo imista ciidanka sababo farsamo iyo xaalada jira awgood sidaas darteed waa la joojiyay askartii la qaadi lahaa waxayna sii joogi doonaan dalka ilaa December 2023 Other situations a technical pause was requested and that pause has to cover 90 days and the entire exercise was halted for the next 3 months no soldier left the country all the 3000 are still in the country intact until probably December 2023 as for Artemis we support anaga ka Artemis ahaan waan soo dhaweeyay codsiga dawladda waxaan diyaar u nahay in aan la shaqeyno su'aalahaana la weydiinayo ayaa ah maxaa dalka ka qaban doontaan saddexda bilood ee aad sii joogaysaan in the countries I've told you and one might ask now what next what are you doing what are you going to do within the next 3 months in the next 3 months what we are doing now waxaan kala qayb qaadanaynaa ciidanka dawladda dagaalka ay kula jiraan al shabaab waxaana bishii la soo dhaafay howlgallo ka bilownay gobolka shabeelada dhexe concluded one which was successful al shabaab was in sector 5 sector 5 is middle shabeele Hormuud Salaam Foundation ayaa balan qaaday in sanad kale oo labaad ay bixin doonto qarashka shidaalka ee isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir Sikriye Ahmed Muuse ayaa ino haya warbixinta warkan Okay and gudoomiyaha ayaan gudoonsiinayaa shirkadda een waxa ahaa warbixin waa un maaragtay Cirfaan bil Jamiil wixii aad wanaag ka samaysteen inaan aqoonsano wa mahadsantiin aad idin dhahno kulankan oo ahaa mid wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ugu mahadcelinaysay hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Haaji Aadan agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif gudoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom Ahmed Maxamed Yuusuf gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan iyo howlwadana ka socday labada dhinac wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaga mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation kaalinta ay ka qaadatay horumarinta iyo wax ka qabashada baahiyaha isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir iyada oo wasiirka wasaaradda uu hadiyad warqad mahadcelin ah shahaado sharaf agabyo hidde iyo dhaqan ah u gudoonsiiyay maamulka sare ee Hormuud Telecom iyo Hormuud Salaam Foundation agaasimaha isbitaalka Banaadir Fartuun Shariif ayaa sheegtay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ka gacan siisay qaybo badan oo muhiim u ahaa isbitaalka sida qalabaynta 4 qaybood oo isbitaalka ka mid ah dayactirka ilaa 3 mashiin oo dabdhaliya daaweynta 200 kun oo bukaan ah sameynta qaybo cusub oo lagu la tacaalaya xanuunka COVID-19 oo mar fara badan ku haya Soomaaliya hirgelinta warshada soo saarta oksijiinta iyo adeegyo kale oo hay'adda ay ku garab taagan tahay isbitaalka Saad Wasiir waxa sharaf iyo inaan hortaada ka sheego in aan helo munaasabad sidaan ah oo ku soo aad runtii xilli looga baahi badnaa isbitaalka Banaadir qayb kala duwan ayay Hormuud ka saaciday ayadoo fulinaysa Hormuud Salaam Foundation laga soo bilaabay xilligi Covidka Hormuud waxay saaxiib gaar ah u ahayd wasaaradda caafimaadka isbitaalada kala duwan isbitaalka Banaadir iyo Martini waxay kaalin ka soo qaadatay la dagaalankii Covid-19 waxay ka qayb qaadatay kaalintii oksijiinada iyo warshadaha wadanka la keenay waxay tala iyo tusaale u garab taagneyd iyo dhaqaale bixin intaba qaybaha ay ka saaciday oksijiinada marka laga tago waxa kamid ah inay 4 qaybood oo covid loo diyaariyay ay garab weyn ka geysatay dhistay dabac qalabaysay sidoo kale qaybaha newbornka ay kaalin ka geysatay ballaarin loo sameeyay mashiinada incubatoriska runtii xilli ay caruurta aan bilaa dhameysan aad ugu baahnaayeen Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdullaahi Nuur Cusmaan ayaa sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed ee u baahan gacanta bini'aadamnimo isaga oo tilmaamay in taageero, hiil iyo hoob ah ay la garab taagan yihiin isbitaalka Banaadir oo ah isbitaal danguuda. Laba bil gudaheed, habeen iyo maalin ayaa la shaqeyn jiray, soona ku soo aaday ayadoo soon ay tahay,
أوكسجين طبعاً وشدة قبل لنا إذا ذكر كيان أيان كيني لحد أنا جانتها إيه عنكوها إنه خرج كده أنا جا أو دريمينا إنه ولاس كاس وسبيتال كوروسي هاي حد مالنا محمد لابد دوانا وقلب كده كيني إن أوكسجين سنترلايز هذا الجليو غيبها سبيتال كا سبته عن سبيتال كا بنادي حوق أسرني هاي توه سبيتال كا كليه إيه هو إذا دلانكا بابليكا ay dadka si laaglaan ugu daweeyo wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay hay'adda Hormuud Salaam Foundation taageerada ay siiyaan isbitaalka Banaadir iyo gacanta ay ka geysteen wax ka qabashada qaybaha isbitaalka isagoo ka codsaday hay'adda Hormuud Salaam Foundation in muddo kordhin ay u sameeyso shaqadii ay ka haysay isbitaalka Banaadir maashi wax lagu bixin la maash ugu wanaagsan in tan aaminsanahay ee shirkadda Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadaba ma aha kaliya in isbitaalka ay garab taagan yihiin waxaan ognahay dad badan oo maxay ahayd xaaladooda adag tahay oo ma aragtay dalka wax lagu qaban karin hata in garab istaageen aan ognahay oo kaalma ay u fidiyeen marka waxa weeye in waxaan ahaa dadkii aan laga shaqeysan kaliya loo shaqeeyo oo wax lagu soo celiyo waxay muujinaysaa mas'uuliyad inay dareemayaan madaxda shirkadda waddad u damqanay dadkooda ay yihiin ay muujinaysaa marka aqtay dhaqaale ahaan iyo baahida bulshada oo sii badatay waxaan idin ka codsanaynaa mar labaad in sanadkan aad naga dabashaan baahida shidaalka isbitaalka waxaan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeedna oo dhanna way idin kaga mahadcelin doonaan gudoomiyaha Hormuud Telecom Axmed Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in Hormuud ay u taagan tahay ka jawaabida baahiyaha jira ayna aqbaleen codsiga kaga yimid wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya runtii ina ayada ka mahadcelinno wayno taas in si fiican loo maamulay ina ka mahadcelinno way marka adinkan waydiin mahadcelinno wasiir agaasimaha isbitaalkan way u mahadcelinayna iyo inta la shaqeysaba wixii si fiican loo maamulo meel bay gaaraan waana raagaan wixii si xun loo maamulana waa baabaan marka isbitaalku taariikh dheer u leeyahay taariikhdiisa dheereed wax badan baan ka ognahay noogumana horreyn weliba inuu adinka intaad joogteen keliya aan wax ka qabanne ilaa iyo waqtigii oo dee waddanku marxaladihiisa siyaasadeed ay kala gedisnaayeen marba in hal eeg haatee waa ka warqabnay khayr iyo barako ayaana idiin rajaynaa ugu dambeyn codsiga codsiga waa ka jawaabeynaa waan u kordhinaynaa sanadka insha allah zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho laba reer ayaa isku qabsaday askirigii dhaawac ahaa ee dhowaan ay baahisay shabakada warbaahinta shabelle shabelle ayaana kala booqatay labada qoys guryahooda maxamuud cabdinaasir maxamed soofeysane ayaa warbixintan mar kale inooga soo diyaariyey سيدي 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 maalmaha hore waxaan imid gurigan oo ku yaala xaafada Nasteexo ee degmada Wadajir si aan ula kulmo Cabdi Samad Maxamed Ali oo ah wiilkan dabcan dhalinyarada ay xanuusan Allaah caafiyo Cabdi Samad fiican tahay ee Cabdi Samad sheekadiisa sida aan horeba idin kula wadaagnay waa wiil arday ahaa go'aansaday in ciidanka uu ku biiro waxana dhaawacan iyo dhibaatadan ay ka soo gaartay ee toobarkii uu ugu jiray ee xerada nacnaca ee degmada dabcan Wadajir ee qoyskiisa ayaa nala soo xiriiray si aan ugu bandhigno ummada dad badan ayaa daawaday waan idinkaga mahadcelinaynaa sida dareen kale ee aad ugu soo duceyseen badankiin oo aad ula daqnateen laakiin arrin kale ayaa dabcan timid waxaa nala soo xiriiray shabeel hadaan ahay reer kale oo noo sheegay in wiilkan iyagu ay dhaleen oo cidda anagu aan soo gudbinay aysan markaasi dhalinba isqabqabsi dheer doodo badan labadii reer waxay isla tageen saldhigga booliiska ee degmada Wadajir si loo kala saaro
cadeymo iyo sawiro kala duwan ay labadooduba la wadaageen booliisku arintaas way ku jahwareereen waxayna go'aansadeen inay u gudbiyaan CID-da iyo DNA si wiilka dheecaan looga qaado iyo aabayaasha labada qoys ee kala sheeganaya dabcan mar labaad waxaan maanta ku soo laabanay qoyska Cabdisamad Maxamed Cilmi bal si aan arintan soo korortay wax uga weydiino Cabdisamad haye seetahay faan magacaaga oo saddexan ma Cabdisamad haye Maxamed haye imcaad ha Cabdisamad Maxamed Cilmi hooyadaana nimo ama xumuud okay habreer aad la joogtidna هذا كورن عافمات كاسية محد ريميسا فا هي حقي لوجي مال مال سيدي سيك سليقة ازيف هو ذا جير محل لوجي رمال زاهر بريسا هي زاهر مهان هي تتبضنا لوجوك يعني هي الله يكون عافية يا وعافمات يا عبد السمد ويا ان شاء الله فرتون عمر محمود waa habariirtii aan maalmo ka hor ka wareysanay xaaladda caafimaad ee Cabdi Samad waxa ay maanta sharaxaysaa arinta soo cusboonaatay ee ku aadan ee wiilkooda ay cid kale soo sheegteen oo lagu haysto maalintaana baafisa kadib cid aan noo imaaday waxaana tiri Cabdi Samad lama dhaho Umar Ali Umar garabeeyaa la dhahaa oo yidiis way dhimatay saanta dheero hadda dhahayso laaluusha lacag aan lagu qaadan way dhahoysaa tiri walaalkiis waa kana hadii cadeen kidib saldhigaana la geeyay saldhiga diina la geeyay waxay ku qanceen cidi CID waxaan tageynaa in dhiga aan dhalashada ay waxaan iska qaadeynaa DNA-ka tali ciidanka oo booliska xasilinta haysta soo sheegay Umar iyo Cali soo kala bixiyay dhahan taliyaashi waxay dhahan Umar waa dhimay Cali maxay Cabdi waa waxa meesha geeynay marka maxay ahay tool dadkan jaaifada ka socoto oo caaytamaayo anaka la caaytamimeyno waxa waaye nin hal sano ahaayo waaye ana dhalay walaashay aan dhashay haddana haday qancayaan waa la qancinaya laakiin aflagaad qofba lacag sheega oo lacagta gaablaha laga xiray dhahay horta qof cunuga dhalay ma aha ma fahantay anin lacagna kama arkin lacagna ma lay soo tuurin ma fahantay caytintii aflagaadada iyo jaaifadaha naga dhaafaano intaas ka codsanaya ha sugaano waqtigii maxkamadda ama CID-da ama wax dhan lagu qanci lahay ha sugaano labada qoys ayaa dacwadooda u gudbiyay hay'adaha amniga dood iyo baaritaan dheer kadib waxaa loo sheegay labada cidba inay ku kala baxaan baaritaanka DNA oo ah dheecaan hidde-side ah oo laga qaaday wiilka iyo labada aabe ee kala sheeganaya qoyska uu wiilka la joogo waxay haystaan wiilkooda Cabdi Samad oo ay la doonayaan in caafimaadkiisa lagu garab istaago qoyskan kale ee wiilka soo sheegtayna waxay u jeedaan wiilkoodii Umar oo sanad ka hor tacsidiisa ay dhigteen balse shaashada TV-ga Shabeelle ay si kadis ah uga arkeen waxay sheegayaan inay ku kalsoon yihiin inuu isagu yahay waxaan imid guriga Umar Ahmed Cali waalidinta ayaanu la kulmayna si aan u wareysano waxayna noo sharxi doonaan kiiska halka uu marayo iyo dabcan waxa ay ka rajaynayaan cadaaladda iyo amaanka dabcan oo hadda gacanta ku haya wiilka baaritaankiisana uu socdo hooyadiis waxaan loo sheegay in ay xanuunsan tahay laakiin habraarihiis iyo eedooyinkiis iyo ehelada kale ayaan wareysanayna si bal ay xogta rasmiga ah ee wiilkan ay nolo wadaagaan wiilka aniga gabadhayda aan habartu ay wuu kasay wiilka aniga aan dhalay wuu kasay walaalkiis wuu kasay adeerkiis hooyadiis wuu furay omaga adeerkiis oo koriyay wuu kasay oo magacaabay intaba kelimada hadduu yiraa gabadhu sidii labankii ku boodaysay wiilka daray way joogeen annaga kasoona aan isku qabno annaga dadna lagama dhumanayo cunuguna cunug wacala oo geed hoostiisa bacanta la galshay waa dhaga ma ahan waa 20 jir hooyo soo korsatay ma garatay waxaan sugaynaad natiijadeena inaan heli doono annaga dadkaas dad walaalahayna waa culad uma qabno culad lagama dhexayso wiilkeena haqi baan noo keenayo hadday walaalahayn ku ajarmeen bilaadku isku ajarmaahe waxaan rabnaa inaan haqeyna helno haddaan anagu lahayna anagu haddaan dhalinno kuma daba dhimaneen Umar Cali Axmed cadaalada u rabnaa waa u taagannahay waxaan u taagannahay oon maalinka aan aragnay ilaa haddeed aan u taagannahay wiilkeen in gacanta noo soo geliyo taasaan u taagannahay diriskeen u taagihiin
ummad Soomaalida oo nala degan dirska in haqad u taageeyeen annagana waa soo korsan ana ka dhalnay waxaan u taaganahay wiilkeena in gacanta midig nool soo gal wiilkaas dadkan warka ay ku sheegeen markii la raad raaco inuu san been ahayn dadweynaha meesha taagan kulli ku cadeeyaan cunugaas inaysan dhalin islaantaas ay nafar iyo sulna ku lahayn ay iska heshay asoo intii salaag waxa ku cadeeyaa intaana ku cadeeyaa isku gibi lahayn oo Soomaali Nabi Maxamed islaan isku timaado marka ilaahay ayadana iimaanka galshaan leena awlaad islaameedna allah ka soo qaado haddaba baaritaanka DNA oo bari oo qamiis loo balansan yahay labada reerba ayaa la filayaa in lagu kala baxo waxaase markasta xusid mudan in Cumar ama Cabdi Samad ku doono ha noqday wiilkan uu yahay da'yar dhibana uu ah qaranka uu u dhaawacmay dowladana uu ka sugeeyay daryeel caafimaad maxamed soofaysan shabelle TV magaalada Muqdisho macwiisleyda ka dagaalamaysay ciid ciidka ayaa la gaarsiiyay raashin xoolo iyo agab kale oo kala duwan sikriye axmed muusa ayaa marka la eegaya macwiisleyda dagaalka adag kula jirta al-shabaab ka ku sugan ciid ciidka ayaa la gaarsiiyay raashin noocyadiisa kala duwan iyo xoolo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidankaasi wafdi ballaaran oo ka socday haweenka gobolka Banaadir dhalinyarada gobolka Banaadir iyo xildhibaano ayaa gaaray deegaanada afarta tuulo ee gobolka Shabeellada Dhexe Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha haweenka gobolka Banaadir gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makraan iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaa hoggaaminayay deeqda raashinka iyo sidoo kale xoolaha loogu talagalay ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab gudoomiyaha ururka haweenka Jawaahir Baarqab ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixisay raashinka iyo xoolaha ay gaarsiiyeen ciidamada deegaanka waxaan soo gaarnay degmadan Biicado waxaan u nimid ciidanka ilaa iyo ka dagaalamayo meelaha aan aragnay ee ciid ciidka iyo dhulkaas ilaa ma hadda iyo meel walbaba geesiyada ah inaan bugaadino dhirigelino meeshaan waxa yaal agab aad u badan uma baahna tiris uma baahna dhoolatus waxaa ku jira buskudkii aan dubaynay gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir waa uga mahadcelinay waa u jeedaan bacdan qiimaha ugu fadhida cadawga qiimaha ugu fadhida bariis iyo burka u keenay tan bariiska tan uga fiican waayo roobkii uu ka galayaa qorigiisa asaga uga okoranayo xabadan indhaha ugu ridaa qawaarita waan maadsantiin waxaan rabaa sidoo kale inaan fariimo dirno kuwana aan qaadno markaan bulshadii qaybeed kala duwan aan la kulanay inaan u dirno fariin hay'adda ugu horeysa maareynta masiibooyinka aan dhahno hay'addu Biicadaha soo gaarto walaalkay Maxamuud Macallin meel walba waa tagtaa meel walba waxaad geysaa meeshaan dadka qawaarita magaalooyinka lagu xireeyay caruurahooda ku nool waxay u baahan yihiin rehabilitation dhaqan celin waxay u baahan yihiin xarumo in laga dhiso waxay u baahan yihiin caafimaad inay helaan waxay u baahan yihiin waxbarasho inay helaan waxay u baahan yihiin dowladooda inay soo gaarto loo shaqeeyo wax walbana ay helaan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Makraan ayaa sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin ciidamada dadka deegaanka ee jilbaha u dhigtay dagaalka Al-Shabaab sidaad arkeysaan alaabtan quruxda badan la keenay oo aan ugu talagalnay inaan ku taageerno ciidamada jiidoora ka dagaalamaya ee macwiisley iyo sidaan u dhiirigelin lahayn haddii aanaanay maamulkii gobolka Banaadir oo xildhibaankii hoggaaminayo ka dhalinyar ahaan annagana si aan wacyigelintii iyo fariinta aan u gaarsiino madaxweynaha qeyr Allaah siiyay waxaan ognahay ilaa hadda dhuusama reeb inuu dagaalkan u joogo sidoo lagu soo afjari lahay dalkan haddii oo nabad noqdo qawaaritan laga sifeeyo waxaan ognahay fursado badan inay soo baxayaan oo ku aadan xagga shaqo abuurka dhaqaalaha dalka kor hor soro u kaco marka waa naga wada go'an tahay haddaan ahnay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed sidii aan u garab istaagi lahayn dowladdeena sidii loo sifeyn lahay qawaarinta waxaan rabnaa marka qurbi joogta Soomaaliyeed doorkoodi ma muuqdo ganacsatada Soomaaliyeed doorkooda ma muuqdo waad u jeedaan intaan hadda oo baahiya oo jirto intaan maalmo ay runaantii ay kaafini kartaa laakiin waxaan rabnaa inaan hadalkii ku soo koobo in qurbi joogta iyo ganacsatada Soomaaliyeed inay barnaamijkan dib u xoreynta dalka ay ka qayb qaataan ee dowladooda ama shacabkooda ay ku taageeraan meelaha shabaabka lagu xuriyo ama qawaarinta lagu xuriyo iyo dowladda iyo ciidanka inay garab istaagaan xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaa dhankiisa sheegay in mar waliba ay u taagan yihiin sidii gacan ay u siin lahaayeen ciidamada macwiisleyda deegaanka inaan garab istaagno ciidanka macwiisleyda deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka oo deegaamada Biicada joogo agabkan waxaa loogu talagalay in ayaga lagu caawiyo marka insha Allah waxaan leenahay walaalkeen Cabdullaahi inaan ku wareejino Cabdullaahi Macallin Muqtar
saga kaalin weyn ka qaata maadaama uu yahay ninka deegaamada afar tuulo aad uga shaqeeyo een waxaan abdullahi aga ma ku keenay ki ugu horeey ma noqon doono insha Allah wax badan soo wadna insha Allah xukuumadana baahiyeen gaarka u sheeqeyna wax walba in ka dhiman iyo waxyaabaha aragna insha Allah warbixin oo gudbin doona abdullahi macalin muxtar oo kamid saraakiisha sarsare ee gudiga taakulenta ciidamada deegaanka ee xafiiska madaxweynaha oo lagu wareejiyay deeqdan ayaa u mahadceliyay wafdigii soo gaaray afar tuulo ee gobolka Shabeelada Dhexe ilaahay waxaan uga baryeenaa inuu ajirkooda ka dhigo maaragta jannatul firdowsa dad badan ayagoo shaqo nala qabanaya oo gurmanaya ku dhaawacmay oo wax ku noqday ayaguna hadda diyaar u yihiin ilaahay waxaan ka baryeenaa maaragta inuu ajirkooda weyneeyo waxaan rabaa inaan idin sheego hay'adda la yiraahdo maaragta sodma maxamed macallin raashinka aan dagaalka ku galnay ninka bixiyo waa badankood ciidamada macawisleydu bushaar ma qaada jirin raashinkay karsadaan meeshaasaana laga soo qaadi jiray badankeeda inta badan inta dagaalku lagu jiray qaybti hore gaar ahaan haddana sidii inuu taagan yahay waa rajaynaa aad iyo aad uu noogu dadaaliyay macawisleyda ninkaas ammaan badanaan u haynaa wanaag badanaan u haynaa guud ahaana inta muxsiniinta waa sidoo kale waqtigoo gaaban awgiis waxaan rabnaa inaan ku soo gebagabeyno dhaano mar labaad waa mahadsantihiin gobolka banaadir gabdhaha gobolka banaadir madaalayaasha xildhibaanada kulli aadaan idinkugu mahadcelinaynaa ma hilmaamin guddoomiyihii dhallinyarada waa ragga maaragta shaqada loo hayo maasha allah aad ugu mahadsan yahay guddoomiyaasha kale waxaa laga rabaa inay tuuto xirtaan sida maaragta makaraan ay furmaha tagaan guddoomiyaha fadhiga ka gudoomiye dhallinyaro fadhi ku dirira ma rabno waxba noo tiri maayo maasha allah jazaakum allahu khayran aadaan idinkugu mahadcelinayna zikriya axmed muuse tv ga shabeelle guud ahaan daawadayaal warkii habeenimo aad ka daawanayseen shabeelle tv waa naga intaa warkan warka xigeenta aan kulmi doono